Wasideeda bisha shanaad ee May sanad 2022 waxaan ahay Umar Guux. Waad ku soo dhawaataan wararka dunida qodobadaan idin haynaa waxa kamid ah cid kasta gacan ka geysan karto inay ka geysataan maaragtay u soo jeedinayna madaxweyne Cali Guudlaabe oo fariin diray uu kaasi ahaa wararkeena kale waxa kamid ah shil qasaare sabab ayaa ka dhacay duuleedka Ceeri Gaabo kuran lagu xoojinayay dakhli ururintana waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu ku geeriyooday Muqdisho maanta ayaa lagu aasay isbitaalka xooga daruurta agoomada haysata in la soo gargaaro waa shacabka Soomaaliyeed oo loogu baaqayo inay garab istaagaan dadka danyarta ah xilli ay soo dhowdahay maalmaha Ciidul Fidriga shacabka Muqdishona waxa ay ka hadleen heshiiskii dowladaha Kenya iyo Soomaaliya wararkeena kale waxaa ka mid ah caalamkan idin kugu heeno weerar ayaa lagu qaaday masjidka Al-Aqsa ee magaalada Qudus 200 oo ruux ayaa dhaawacyo laga soo wariyay wararkii ciyaaraha kulamada Premier League ee xalay la ciyaaray kuwa caawa la ciyaari doono isku soo noqod wanaagsan waxaanu ku bilaabaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe oo maanta soo gaaray magaalada Jowhar ayaa ka hadlay fatahaadaha ka dhashay roobabka iyo sidoo kale fatahaad uu sameeyay wabiga Shabeelle oo saameyn baan u geystay tuulooyin iyo deegaano dhowr ah oo hoos yimaada magaalada caasimadda oo ah Hirshabeelle ee Jowhar Cali Guudlaabe waxa uu sheegay in dhibaatooyinka ay ka dhasheen daadadkaasi ay ka mid yihiin dalagyadii ku yaalay beeraha qaar oo ay qaadeen waxaana uu baaq u diray hay-adaha ka qayb qaadan kara in gargaar la gaarsiiyo dadkaasi dhibaatada ku wajahaya tuulooyin dhowr oo ay ka mid tahay Baari keli ka mid ah kuliyada ku yaalla gudaha degmadani Jowhar ayuu ka kor hadlay waxaana uu sheegay in saameynta ba'an ee fatahaaduhu ay geysteen halkaasi ay ka sii adkaanayso haddii aan wax loo qaban dadka ku dhaqan tuulooyinkaasi xaalad aad iyo aad u adag oo xaalad bini'aadamnimadu ugu adkeeda fatahaada ayaa aad u saameeyay dadaal badanna way muujiyeen maamulka gobolka iyo midka degmada ee bulshada qaybaha kala duwan iyo ilaa heer state wide dadaaleen dadaalkaad muujiseen oo runtii waa ka mahadcelinayaa laakiin waxaa ka muuqata meeshaan xaalad aad u adaga ka muuqato dadkii dalagii ay tacbadeen waa go'ay guryahoodii fatahaad ayaa qaaday roobkana waa ku daayay iyagoo banaanka taagan waa culays intiisa la eg cid kasta gacan ka geysan karto inay ka geysataan maaragtay u soo jeedinaynaa hadday tahay dadkii noloshoodii iyo sidii wax loogu qaban lahaay oo ay ama ku heli lahaayeen agabka ay roobka ka geli lahaayeen ama noloshoodii in wax laga qabto waa lagama maarmaan Cali Guudlaabe Xuseen ayuu kaasi ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta soo gaaray degmadan Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ahna xarunta maamul goboleedkan Hirshabeelle shil qasaare sababay ayaa la soo sheegayaa inuu ka dhacay duuleedka Ceeri Gaabo waxaana qasaaraha la soo sheegayaa in qaarkood ay iyagu garaab yihiin oo ay dhimasho u dhow yihiin dhaawacyada ayaa loo qaaday isbitaalka caafimaadka ee ku yaalla Ceeri Gaabo dadka qaarkiis oo goobjoogayaasha u ahaa shilka ayaa sheegay in gawaarida isku dhacay ay yihiin gaari isku roga ah iyo sidoo kale mid Land Cruiser ah oo iyagu ay saarnaayeen dad soo dhoweynaya musharrixiin ka socday dhinaca Soomaaliland haddii dhinaca kale aynu eegnana magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo maalmahan bay ka da'ayeen roobab xooggan dhibaatooyin kala duwan ay ka dhasheen waxaa weli laga soo wariyaa in guryaha qaarkood biyuhu ay ku jiraan maamulka gobolka Banaadir ayaa baaq u diray dhammaan dadka ku dhaqan gudaha gobolka iyo shacabka Soomaaliyeed in loo gargaaro dadka dhibaatadu ay ka gaartay ugu yaraan 5 caruur ah ayaa ku geeriyootay daadad ku rogmaday guri ka mid ah guryaha ku yaalla xaafadaha Buulaxuubey ee degmada Wadajir dadka qaarkiis dhaawacyadu ay ka gaareen daadadkaas ayaa jiifa isbitaalada caafimaadka waxay roo kaalmo ah ayaa idin keenay asaa idin siinayna hadii aan leedin wixii oo yacni ama ha ahaato ilmaha nafaqadoodii ama ha ahaato yacni hooyigii waxyaabihi uun roobka gabaad uga dhigalahaydeen waxyaabahaas u kaashada bidiinle waa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayuu kaasi ahaa isla wararka Muqdisho inta aynu ka bixin xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa lagu aasay isbitaalka xooga waxaana aaska marxuumka ka qayb galay xildhibaan oo ka tirsan oo ay ka mid yihiin gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale
ku-xigeenada agaasimiyaal guud oo ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaan Professor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan ayaa ka warramay taariikhda xildhibaan Professor Cabdi Ismaaciil oo isagu ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gobolka Shabeellaha Hoose ee magaalada Shabeellaha Hoose meeshaas dugsiga qoraalka uu ka galay dugsiga dhaxan ka dhintay 1964 oo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay ee turjumaadka loo qaatay walow uu macalin ahaa kusoo shaqeeyay magaalada Baar Dheere iyo Jowhar iyo hadaa iyo macalinimo kusoo shaqeeyay 1988 laakiin markii dowladda Soomaaliyeed la yeegleeray kalixdii qaybada la qaatay wuxuu ka mid noqday shaqaalihii ugu horreeyay Soomaaliyeed loo qaatay baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya. Aada Cabdulla Cusmaan madaxweynaha ka noqday wuxuuna ku hadli jiray ruqadaha aad u badan afka carabiga afka ingiriiska afka talyaaniga. Waa xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan ayuu kaasi ahaa oo ka warramayay taariikhda marxuumka geeriyooday. Isla wararka Muqdisho intaynu ka bixinna, shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ka hadlay heshiiskii dhawaan ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo ku saabsanaa in labada waddan xiriirkoodii diblomaasiyadeed amaba arrimaha dibadda uu dib u soo laawday. Waxaana shacabka qaarkiis oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in dhibaatada labada dowladood ay ahaayeen in dowladda Kenya xadgudubyo fara badan ay ka geysatay gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen burburka loo geystay anteenooyin ay lahayd shabakada isgaarsiinta ee Hormuud iyo dad shacab ah oo ay afduub ahaan u qabsadeen ciidamada Kenya. Qaarkood waa la dilay halka kuwa kalena markii dambe la soo daayay. Shacabka qaarkiis ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya tallaabo fiican ay qaaday loona baahnaa, isla markaana loo baahan yahay inay sii hagaajiso xiriirka labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya. Kenya waxaa naga dhexay xiriir weyn, waxaa naga dhexay wixii qaxootigeena oo anta ka qaxay waxaa jooga waddankeedii. Dadka waa is aruuriyaa, waxba ahsaan inoo sameeyeen, laakiin ahsaankii way ku dhiileen. Ahsaankii ay sameeyeen waxay u beddeleen in dalkii dalkeena ay yidhaahdaan qaaraan leeyahay, baddii baan leeyahay inay yidhaahdaan waxyaalahaasa keenay. Haddii ay ka soo noqdeen in heshiis cusub la bilaabo. Shacabka Muqdisho ayay kuwaasi ahaayeen. Isla wararka Muqdisho, haddii aan intaas kaga gudubnana, shacabka Soomaaliyeed ayaa loogu baaqay inay isgarab istaagaan maadaama ay soo dhowdahay amba ay soo dhow yihiin maalmaha ciidulfidriga. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo haysta ilmo agooma ah iyo kuwa kaleba ay ku sugan yihiin gudaha dalka iyo daafaha caalamka, isku dubaha ama u qaabilsanaha arrimaha diinta iyo awqaafta safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Koonfur Afrika ayaa sheegay in xilliyadan oo kale shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka qayb qaataan caawinta dadka agoomaha haysta iyo kuwa kale ee baahiyaha gaarka ah qaba. Isgarab qabtaan, ay isgarab istaagaan goolkooda dhibaataysan, midka danta yar, midka ma arkaysaa wax u baahan, gabadha garoobta ah, midda caruurta agoomada haysata, in laysugu gargaaro. Waxaan kala leenahay dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ka wada shaqaysata waddamadan Southern Africa in ay ugu deeqaan zakawaadkoodii dadkooda dhibaataysan, ma arkaysaa, khaasatan dadka waddanka degan, dadka diriska kula ah, dadka dhibaataysan oo waddankan South Africa iyo nawaaxigeeda waddamadan Southern Africa degan. Waa u qaabilsanaha arrimaha diinta iyo awqaafta safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Koonfur Afrika ayuu kaasi ahaa. Caalamka wararka ku aadan, haddii aynu eegnana, Qudus waxaa ka dhacay rabshado. Ugu yaraan 200 oo ruux ayaa lagu soo warramayaa in dhaawacyo kala duwan ay ka gaareen rabshado isku dhacyo ahaa oo u dhexeeyay ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale dad Falastiiniyiin ah oo ku cibaadaysanayay welina salaadda maqrib ku dukanayay masjidka lagu magacaabo Al-Aqsa oo ku yaalla magaalada Qudus. waxaana rabshadahaasi ay ka dhasheen kadib markii ciidamada Israa'iil lasoo dhoobay halkaasi, waxaana dadka qaarkiis oo dhagaxyan ay tuurayeen ay ku dhabaaqayeen Allahu Akbar iyo wax la mid ah. Waxaa isdhanka kale iyadoo wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ay sheegtay in dadka dhaawacyadu ay kasoo gaareen rasaastaas cinjirta ahaa ee ciidamada Israa'iil ay ridayeen iyo dhagxaanta ay gaarayaan ilaa iyo 83 ruux. 4 ka mid ah dadkaasi waxaa la sheegay in rasaasta cinjirta ahaa indhaha loogu toogtay, isla markaana hadda ay jiifaan cisbitaalada ku yaalla gudaha waddankaasi Falastiin. horey ciidamada Israa'iil ayaa dhibaatooyin kala duwan u geystay dadka reer Falastiin. Gurmad degdeg ah ee bishaas waxa uu sheegay in ilaa iyo 88 ruux ay iyagu dhaawacyadu qabaan. Wararka ciyaaraha, haddii aynu eegnana, kooxaha ciyaara ee weliba Premier League ka ciyaara waxaa ka mid ah kooxda Leeds United oo la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Ciyaartoodan waxay ku soo hidlaatay 3-1 oo ay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Caawana waa la ciyaari doonaa
kooxaha ciyaaradana waxaa ka mid ah Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Southampton. Ciyaartooda waxaa la filayaa inay soo gasho 10 habeenimo ee caawa waa 4 saac oo buur ah. Gabayaanteen waan wada daaban doonaa daqiiqado qurux ayaana naga xiga. Gudaana intaas ayaan jeclahay wararka dunida in intaas ku soo afmeero. Aniga Cumar Guuxa ayaa soo saaray halkan idin kala socodsiinayay. Dhanka kaamirada waa saaxiibkay Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare. Intaynu ku kulmi doono wargankii saxigana isma dhaafno.